taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya Burhaan Ojray oo la hadlay wakaaladda wararka Itoobiya ayaa sheegay inuu sugayo kaliya amarada madaxda ka sareeya si mar kale gulufdaga loogu qaado gobolka Digreega. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli hay'adda cuntada adduunka ee WFP ay sheegtay in kolayo gargaarsiida lagu weeraray Axadii meel 115 kiiloomitir u jirta magaalada Simara ee caasimadda dalka Canfarta. Hay'adda ayaa sheegtay in saraakiisheeda ku sugan Itoobiya ay ka shaqeynayaan sidii loo ogaan lahaa cidda ka dambeysay weerarkaasi. Xiisadda ayaa aad u kacsan Itoobiya xilli ay dowladdu dalkaasi waddo abaabulo ciidan oo lagula dagaalamayo xoogaga gobolka Digreega. Wararka ayaa sheegay in dagaalku iminka uu ku sii fidayo gobollada kale ee deriska la gobolka Digreega. Taliyaha guud ee ciidamada dalka Itoobiya Burhaan Ojray ayaa ugu baaqay jabhada TPLF inay xushmeeyaan xabad joojintii labada dhinac ahayd. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr. Abiy Ahmed ayaa ugu baaqay dowladaha deegaanka inay ka qayb qaataan dagaal ka dhanaa xoogaga TPLF. Deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ka mid ah deegaanada ciidamada u diray si ay uga qayb qaataan dagaalkaasi ka dhanaa TPLF. Haddaba yaaqadii bishii Julaay ayay ahayd markii dowladda Itoobiya si lama filaan ah ugu dhawaaqday xabad joojin hal dhinac ah, waxaana halkaasi ay kala soo baxday ciidamadeedii ku sugnaa gobolka Digreega. Maalintii ku xigtay ku dhawaaqidda xabad joojinta gobolka Digreega, waxaa caasimadda gobolkaasi ee maqala la wareegay xoogaga TPLF. Dagaalka gobolka Digreega ayaa waxa uu socday muddo ka badan 8 bilood, waxaana sidoo kale qayb ka ahaa dagaalkan ciidamada dalka Eritrea oo gacan siinaya kuwa Itoobiya. Hay'adaha u ololeeya xuquuqda aadamaha ayaa dhankooda ku eeday iyo dhinacdii dagaalamayay inay geysteen tacadiyo ka dhana xuquuqda aadamaha. Dagaalkan ayaa waxaa ku dhintay kumanaan qof oo intooda badan ay yihiin dad rayid ah. Ugu yaraan 15,000 oo qof oo ku nool gobolka Digreeg ayaa wajahaya macaluul, halka ay 5 milyan oo kalena gargaar degdeg ah u baahan yihiin. Abdigan Bishaawi, Telefishinka Bulsho. Qoon maal, Islaam iyo fatwa. Ma qabtaa weydiin?